asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad cusub oo wanaagsan waa kan islaamkee, ramadaan kariim. waxaan kaloo ku darayaa caawa ciid wanaagsan, maadaama ay ciiddii maanta 7 maalmoodii kasoo wareegtay. akhyaara ku soo dhawaada barnaamijkeeni gurmad oo aalaba aad ka daawataan Kalsan TV. hase yeeshee aanu joojinay waqtigii ramadaanka oo laga soo bilaabo 26-kii bishii May ilaa iyo bishii Mayas ilaa iyo 26-kii bishii Juun. maanta bishu waa 2nd July 2017. barnaamijka gurmad oo aalabaad ka daawataan Kalsan TV waxaan ku soo qaadanaa arrimaha bulshada, taasoo aanu kaga hadalno xagga guryaha iyo xagga bulshada intaba. haddaba waxa aan jecelnay caawa in aanu kaga hadalno faamilo fara badan oo Soomaali ah ayaa waxaa soo food saaraya dhibaatooyin xagga guryaha ah, guryahaas oo ay ku jiraan runti ahayn guryo ay dadku ku noolaan karaan. hase yeeshee bulshada Soomaalida dadka qaarkood aanay wax complain ama cabasho aanay ka muujinin. guryaha qaarkood dadka Soomaalida waxaa lagu yeeshaa 24,000, 18,000, 16,000, 12,000, 18,000, 8,500 oo waxyaalihii aanu aragnay intii aanu hadda idinka maqneyn. haddaba taas waxa ay keenaysaa saaxiibyaal ama walaalayaal in qofka guriga laga saaro oo la yiraahdo sharci baa jira, 23 la yiraahdo, oo ay sameysteen kuwa guryaha ee local authority ama qolada xaafadda, xaafaddii rabta ha noqoto ee magaalatan London, taasoo markaa la isku dayay in reerka gurigii laga saaro oo loo soo diraayo niman iyagu markaa doona inay lacagtii helaan. haddii markaa ay reerku ama lacagtaa bixin ama aysan bixinin, maxkamad ayaa lagu ridayaa, maxkamad ayaa loo dirayaa ninkii guriga lahaa iyo reerkii deedna, halkaa ayaa dibadda la dhigayaa. waxaad arkaysaa hooyooyin fara badan iyo caruuro fara badan oo runtii arrimahaas ay ku qabsadeen magaalatan lasoo dhaafay, berihii hadda lasoo dhaafay ama sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo kuwa dadka qaarkood ay muddo wareegayeen, muddo ku dhow 6 bilood qaarkood sanad ay wareegayaan, oo qofkii markii maxkamadda la geeyo oo loo jaro in guriga laga saaro, deedna criminal record loo gelinayo dadka guryaha leh, oo halkaas ay adkaanayso in maaragtay reerkaasu ay guri xiraan. run ahaantii marka bulshada aan caawana daawanayse waddanka UK, aan kama hadli karo waddamada kale ee Yurub, sababtoo halkan guri la-aan chronic housing ayaa waxa la dhahay ayaa ka jira waddankan. runtii guri xumo aad iyo aad ah ayay dadka Soomaalida ay wajahayaan. baryaha marka eegto guryaha qaarkood dadka Soomaalidu degan yihiin, runtii ma aha kuwa loogu talagalay in ay ku noolaadaan bini aadan, waxaa ku nool cayaanka dadka cuno oo dhan, oo ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaan maxaa la yirahdaa baashan habeenkii soo baxda, magaceeda waxaad iga maqan kutaan iyo wax la ma aqaan, habeenkii bay soo baxdaa, deedna habeenkii bay dadka cunaysaa. marka baranbaray leeyihiin, jiir buu leeyahay, guryaha qaarkood is disgusting wax lagu noolaan karamaa. hase yeeshee dadka Soomaalidu inta badan kama dacwoodaan ee sida ayay ugu noolaadaan. dadka qaarkood oo aanu aragnay runtii xanuun ayay guryihii ka qaadeen, welina way sii degayeen kadib markii ay maaragtay ilaahay fadligiis aanu gargaar u fidanay in ay maaragtay guryihii laga saaro. hadda meelay degan yihiin ama Hammersmith area ha noqoto ama meel kale oo maaragtay London ha noqoto, runtii guryaha qaarkood markaa tagto ma aha guryo loogu talagalay in ay bini aadam ku noolaadaan. taa waxaa kasii daran kolley guryahaas aad la socotaan inta badan dumarka ayaa maaragtay ama ha ku qornaadeen ama mas-uuliyadooda ha saarnaatee in ay jiraan dadka qaarkood warqadaha loo soo diro in aanay akhrin, oo qofkii warqaddii markii loo soo diro uu meel iska dhiganayo, haddana warqad kale housing soo dirayaan, haddana mid kale soo dirayaan. dadka qaarkood waxay noo sheegayaan in sanad in ka badan ama sanadii bar in la-eg ay maaragtay lacagtii aan local authority-gu ama aan reerkii ku kabaynin oo ay qayb ka maqan tahay, ama aanba dadkaas uga shaqaystaan oo aanay bixinin. taas waxay keenaysaa markaa waxyaalaha idiin sheegaya 24,000 ama 18,000 ama 16,000 ama 12,000 ama 10,000 ama 8,000 ama even 6,500 oo guinea dadku qaarkood dadka
صدح كون بيكو قاعدة ولي كواس ويرين لكن واحد مو ده local authority sometimes إن أيه قدام بيجي مسؤول كيين صابتوا عادي ما مدى الباب كله صو قرا إلى إن ما مدى سو أمريكا أي كفا إذا سن لهيت أو أي مرتي أي براروغ لد ولو كو قاركود نحقرين كران ويفهم كران كو قاركود نفهم كران حصي شيء ورقضان إن لفرن أيان نلاش شيء مركا دوران وحنو شيء in hadii aad degto wadanka UK and ama at and ama dawladdu ha ku kabto dawladdu hoose ama maaragtii ama shaqeyso oo marka qayb kamida bixi wax waajib ku saaran hadii lacag ku soo diraan nimankan inaad markiiba aad la hadashid inta badan dadku waxay dhahan hadii aadan awoodin fadlan waxaanu ka codsanaynaa in aad maaragtii nala soo xiriirto within bil ama sidii laatan casho inta badan waxa dhacaysa in dadku ay meel iska dhigtaan warqada oo ay bishii dhamaato dadna marka ay talaabo timaado taasoo ah in guriga la yiraado dib baa la idinka cishanaya oo aan qofka xataa marka aanu fiirin ee marka ugu dambeysa oo indhaha kala furo markii albaabka loo soo garaa marka walaal waxaan u sheegaynaa wadanka UK runtii xagga guriyaha markay noqoto bishii London aad iyo aad iyo aad bay u xun yihiin sababtoo ah sad la socotaan qaxooti fara badan berigii hore aan wadankaa nimid guryaha meel kasta laga heli jiray hase yeeshee muddooyinkan dambe waxaa soo kordhay in maaragtii guryuhu dad ajnabi oo fara badan ay yimaadeen ama ha noqdeen kuwa siiriya laga keeno ama kuwa wadamada kale laga keeno ha noqdeen dhibaatooyin fara badan oo jira daraaddeed ayaa wadankan runtii iyo kuwa kasoo jabay wadamadan shuuciga sad la socoto Czechoslovakia wadamadaas oo dhan wadamo badan iyo nimankan Polishka la runtii aad iyo aad iyago millionisa ayay soo galeen 5 6 7 8 9 years ago marka taas waxay keentay in guriyihii ay gabaabsi noqdaan especially London guriyaha qaarkood maanta waxaa loogu jiraa 1200 kuwa qaarkood waxaa loogu jiraa 1400 kuwa qaarkood waxaa loogu jiraa 1600 qaar waxaa loogu jiraa 2200 qaar waxaa loogu jiraa 1700 marka adigoo miskiin oo markii horeba la maaragtay la gaadala dhacay maaragtay inaad bixiso 500 ama 600 markii guriga laga saaro oo dibadda lagu dhigo because warqadii lagu soo diray oo aanan akhrin runtaasi taasi dhibaatooyin aad iyo aad weyn ayay ku haysaa bulshada Soomaaliyeed khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed oo markaan guriga ugu tagno ay runtii nooga sheekeeyaan taasoo aan rajaynayno in ay maaragtay ay dadku ka taxadaraan oo ay guryaha ku fara adeegan haddii guri laga qaado ogow local authority-gu dibaddii ku dhigaysaa waxaynu ku oranayaan ilmaha waxaa qaadanaya social service ama caruurtana si aanu social service-ka aanu siine taasoo macnaheedu yahay annagu mas-uul adiga kaamina arrimahaas aad arkaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay soo saareen xagga guryaha runtii barnaamijka waxaan caaw ugu soo qaadanay guri xumo aad weyn ayaa ka jirta magaalada London baarooyin badan oo ay Brent kamid tahay ay kamid yihiin Ealing oo ay kamid tahay Hounslow oo ay kamid tahay Oxbridge area dhinacaas Hayes ay ka jiraan dadka Soomaalida runtii aad iyo aad ay ugu dhiban yihiin oo guryaha qaar xataa East London aan tagnay ee familiya waxaad arkaysaa ay runtii overcrowd waxaydaan in ciriir ay ku jiraan haddii arrintaasu jirto waan jeclaan lahayn inaad maaragtay aad barnaamijka nagala qayb qaataan oo aad telefoonka aad soo dirtaan waa 0235150402 taasuna waxa ku tusaysaa in balse aan u ogaano bulshada Soomaalidu dhibaatada xagga guryaha ka haysata waxaan kaloo rabaa inaanu biiro 2020kii bishan Allah uu naxariisto waxa lagu soo sawiray sawirkiisii horyaala journal-kan la yiraahdo Evening Standard in la yiraahdo Xuseen Axmed oo sanadkii la soo dhaafay September baan rajaynayaa in lagu dilay magaalada London inaan kaasoo runtii ah in uu runtii sida report-ka ku qoran halkan uu sheegayo in inankaasi uu inama saaxiibadiisa la socday ay kuwa kale isku qayliyeen deedna markaa isaga saaxiibadii midiyo lagu dhufdhuftay deedna wuxuu isku dayay inuu ka celiyo taasina waxay keentay in isagii halkaa dhaawac culus loogu geysto oo halkaa ku dhaco deedna dhakhtarka la geeyo
muddo kadibna maaragtay qoladii dhakhaatiirta waalidka u sheegeen inaanu inankanu rajo danba uusan lahayn, sidaa daraaddeedna muxuu ahaa mashiinka markaas life support machine waxa ladhaha jiray, mashiinka markaa taa kuleynaya inanka naftiisa in halka lagu damiyo. Taasoo aan galabta laftigeeda aanu ka hadalna in dhalinyaro fara badan lagu dilay magaaladan, at least 3 ama 4 ayaa lagu dilay maalmihii dhoweyd magaaladan London, oo dhalinyarada qaarkood la sheegayo in ay soomaalida yihiin. Midda kaleo aan rabno, marka guryaha laga reebo, dhalinta soomaalida xabsiyada ayay ku sii durkayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Arrintaas waa arrin runtii argagax weyn ku haysa bulshada waddankan UK, oo maalin walba waxaad arkaysaa 2 ama 3 dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo la geynayo Crown Court-ga waddankan UK, khaasatan magaalada London. Taasoo runtii stress iyo xanuun badan ku haysa. Hooyooyinka qaarkood waxay noo sheegeen in ay runtii aanay markii ama baliisku ay guriga soo jebiyaan ama ay u yimaadaan in aanay hurdo indhaha saarin. Taasi marka waa su-aasha aan doonayno caawa laftigeeda in aynu marka aynu guryaha ka baxno in aynu inaan dadka weydiino maxaa sababaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay iibiyaan draga ama labalaba oo isla socda ha noqdeen ama kelikeli ha noqdeen, maxay tahay waxa ku qasbaya dhalinyarada Soomaaliyeed in ay inay draga iibiyaan? Maxaa se diiday in bulshada Soomaaliyeed inta badan ama telefishinada ha noqoto dadku ha ka hadleen ama ha ka noqoto bulshadu ha soo timaado, maxaa diiday, maxaa reebaya in dhalinyaradaas ka hortag la sameeyo oo dadka Soomaalidu ay masaajidada iyo meelaha wanaagsan isugu imaanayaan runtii inay tallaabo ka qaadeen, khaasatan xagga masaajidada. Inkastoo aanan maanta qofna aanan helin in xagga masaajidada, laakiin waxaan jecelnaa insha allah mustaqbalka bal inaanu la xiriirno bal wixii ay ka qaban karaan iyo inay u diyaariyeen in bulshada maaragtay xagga dhalinyarada in ay ka caawiyaan weliba dhalinyarada maalin walba ku sii socota xabsida. Da'doodu inta badan waa 14 jir ilaa iyo 22 ilaa iyo 23, 14 jir ilaa iyo 18-19 ilaa iyo 23 iyo 24. Marka miyaysan bulshadu ka danqanaynin in maaragtay ilmaha lala tacaalo? Midda kale oo aan runtii aad iyo aad ula yaabayo, waxaad arkaysaa single mother inta badan meelaha xabsiyada ama meelaha kale ka tagaysa. Marka arrintaas runtii argagax aad iyo aad weyn ayay soo saaraysaa. Wax runtii aan ku siinayo na ma jiraan ninka ragga ama wadaadda ha kala tageen ama ha isla joogin in ilmahaasi ay hooyo kaliya mas-uul ka noqoto. I know dhibaatooyinka bulshadeena dhex yaalla oo dadku markii ay isfuraan in qofba uu dhinac u janjeersanayo oo ilmuhu maaragtay uu kusoo haraya, inta badan hooyada walow ay jiraan ragga qaarkood in ay ilmahooda maaragtay kaxaystaan ama ay waalidka la shaqeeyaan, laakiin waxaad arkaysaa inta badan waxaad arkaysaa in waalidku kala maqayo oo inta badan ay hooyadu la joogto. Marka taa waxaan ku dari lahaa in raggu mas-uuliyad khaasa ay iska saaraan oo markii ay aragto in ilmuhu uu dhib badan yahay in hooyada uu caawiyo, walow ay iska jiraan in sometimes aanay isqaabilayn. Marka waxaan rajaynaa insha allah in bulshada Soomaaliyeed ay taa laftigeeda digtooni gooni ay ka qaadato oo xagga dhalinyarada maaragtay sidii xabsiyada ugu noqolaan. Runtii bulshada Soomaalidu waa isu gurmataa oo dhalinyarada qaarkood waxaa arkaysaa in ay maaragtay markii ay arkaan xabsiga soo arkaan inaanay dib ugu noqon, qaarkoodna la sheegayo in isla markiiba ay dib ugu noqdaan. Runtii waxay ku xiran tahay waalidka inuu maaragtay ilmaha haddii uu yahay mid aada u adag oo aada u dhib badan inuu qur-aan ku akhriyo, uu maaragtay bulshada usoo bandhigo oo aanu qarinin. Bulshada qaarkeed waxaa laga yaabaa in ay maaragtay ilmahaas ay qariso oo ay tiraahdo maaragtay ama Afrika uu jiraa ama jaamacad buu dhiganayaa, in dadka qaarkood sida la sheegayo kulli anigu ma aan arag in arrintaasi jirto. Marka overall ahaan waxaan ragga kula talin lahaa Soomaalida meel kastaba ha joogeen in maaragtay dhalinyarada Soomaalida xabsiyada kusii saqayso runtii argagax weyn ku ah. Inta badan waxaa arkaysaa Soomaalida Eritrean kuma arkaysid, Ethiopian kuma arkaysid, Kenyati kuma arkaysid. I don't know, bulshada Soomaalidu
runtii waxay arrintan uga hortegi leedahay. Aniga dhibaatoba ahaatee laba waxyaalood ayaan oran karaa. Number one, dadka Soomaalidu waan isku xirnayn, iyo number two, mas-uuliyaddii kale xaggii parentiga inay kala maqan tahay. Labadaasba dhalinyarada Soomaalida halis ayay u yihiin, laakiin dhalinyaro fara badan aad iyo aad u fiican ayaa jirta, waalid aad iyo aad u fiican baa jira oo runtii mar walba ka shaqaynaya sidii ay maaragtay caruurtooda horumarku gaari lahayn, oo day and night aabe iyo hooyo wada shaqaynaya. In badan ayaan ognahay, laakiin inta hadda aan maxkamadaha ku aragno been idinma sheegayo, inta badan waxaad arkaysaa hooyada oo maaragtay inta badan keligeed agta garaynaysa, aabayaalkood qaarkoodna way yimaadaan oo runtii lama dhihi karo aaba ma yimaado. Laakiin inta badan boqolkiiba sagaashan waxaad arkaysaa in maamo ay halkaa joogto, taasoo runtii very tragic ah, waa arrin aad iyo aad looga naxo. Marka haddii arrintan ay ku taabatay ama noqoto xagga dhalinyarada oo xabsi gelaysa, ama hadday noqoto xagga guryaha, runtii labadaaba dadka Soomaalidu dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayay ka haysataa. Insha allah waxaan rajaynayaa in dadka Soomaalida ee barnaamijka dhageysanaya inay nambarkaas soo wacaan 023-515-0402. Dhalinyarada qaarkood xabsiyada lagama soo daayo, oo rag ayaan ognahay qaarkood inay ku jiraan hadda 10 years, ama loo haysto mooda inay dad dileen, ama ha loo haysto maaragtay in la yidhaahdo publica ayaa looga baqayaa, bulshada ayaa looga baqayaa, oo runtii cadaalad darro aad iyo aad u weyn oo loo baahay bulshadu in ay u qayliyaan. Bulshadeena inteeda badan waxa weeyaan looyaray ku cararaan, laakiin runtii looyarada waxa ugu horreeya meesha lagu tago, laakiin communitygu inay wax ka qabato oo qofkaa wax loo qoro, oo maaragtay reference character wax la yiraahdaa jira, in ilmaha loo qoro inuu fiicnaa, inuu iskuul dhiganaa, inuu jaamacad dhiganaa, bla bla, bulshadiina wax u soo qorto. Taas waxay keenaysaa markii maxkamadda la geeyo in 80% ama 90% ninka judge-ka halka markaa fadhiya inuu warqadda markii uu akhriyo inuu ilmaha maaragtay beel ku sii daayo, oo uu maaragtay u naxariistaa laga yaabaa. Waayo haddii laga shakiyo ilmaha kano in uu maaragtay jaamacad dhiganayay, ama uu college dhiganaya, ama uu shaqaynaya, laakiin qaladkan uu ka dhacay markan inay dhacayso in markaa ninka judge-ka ama jaajada markaa halkaa fadhida ee dumarka ama ninka, in laba qofba markii qofbaha qofkuu raba ha noqday qofkii markaa fadhiya in uu maaragtay qofka judge-ka inuu qofka linear waxa la inuu siiyo oo xagga naxariista u eego. Laakiin ninkaan haddii negative ay qoran tahay, iskuul ma dhiganin, jaamacad ma dhigan, midyu wataa, dowladda kulley hadda saad la socotaan walaalayaalow, waxay kasoo saartaa maaragtay everyday, waxbay kasoo saaraan dadka dhalinyarada ah ee midida qaadanaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u sheeginaa inay arrintaas ay ka waantoobaan. Waa 5-10 sano xariga waalidkaana dhibaatay u tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn in bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay xagga dhalinyarada markay noqoto especially 12 years iyo wixii ka dambeeya in isha lagu hayo. Dadka qaarkood waxay noo sheegayaan in inanku 10 kaabeednimo markii la gaaro, ama 9 fiidnimo markii la gaaro, ama 8 fiidnimo markii la gaaro, in ilmahaasu uu every night uu baxayo, oo hooyadii kole inta badan iyada og inay aware u tahay in ilmahanu baxayo, hase yeeshee in aanay hooyadaasi sii dabagelin. La soco hooyo, arrintaasu waa arrin khatar ah. Ilmahaas ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, haddaa aragtiin habeen walba uu baxayo. Waxaa kaloo taa kasii daran, taleefanno madmadow oo farta leeg ayaa jira oo dhalinyaradu ay wadato, oo runtii marka ay qabsato ay kula hadlaan. Inta badan language adiga aadan fahmayna laga yaabaa, laakiin haddii hooyadu ama aabuhu markaa ay u kuurgalaan in ay fahmi karayaan. Hooyooyinka qaarkood waxay noo sheegeen in ilmaha markii lasoo waco oo hooyadu ay tiraahdo xaggee u socotaa inuu dhahoyo, I'm going to somewhere, ha ka yeelin arrintaa iyada, arrintaa iyada ha ka yeelin. Taas waxaa dhacaysa in nin dibadda jooga uu markaa ama midi uu ku qabanayo ama uu handadayo. Marka the only way oo ilmahaas aad kaga bixin kartaa waxa weeye in aad samaysid in aad ilmahaas aad guriga ku haysid habeenka, inaadan ka yeelin oo uusan dibadda u baxin, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, sidaad usoo sabi lahayd inaad usoo sabtid. Midda kalena walaalayaal, inaan kula dadaalno including myself, in caruurta early stage, in hooyooyinka inta badan iyaga guriga jooga inay caruurta kula dadaalaan inay qur-aanka akhriyaan.
hooyooyinka qaarkood waxay noo sheegeen oo runtii ay ku dadaaleen in salaada subax ay caruurtooda u kiciyaan. Markay caruurtaa kiciyaan ilaa iyo inta ay iskuulka ka aadayeen waa from 5 o'clock sometimes ama 4 o'clock markay kacaan, in yar bay seexanayaan 6 o'clock haddii la gaaro way kicinayaan. Maxay u kicinayaan? Ilaa iyo 7 iyo barka saacad baa ka dhimay, 8 iyo barka intay ka baxayaan saacadda iyo barka. Every day waxay siinaysaa maamadaas khayr allah siiye inay ilmaha qur'aan ay u akhriso. taas waxay ku tusaysaa marka hooyada kale ee iyadu marka ama ka seexato ama yeesan waxba ka qaban inay hooyadaas runtii ay tahay hooyo dadaalaysa. Wadaad, arrinta aan caawa idinku sheegan walaalayaal waxa weeyaan, nin sheekha oo sheekh Yaasiin la yihaahdo waxa uu yidhi ilmahaagu 3 meelood waa inay joogaan, inay iskuulka joogaan, inay masaajidka joogaan, iyo inay guriga joogaan. haddii kale waa inay 2 mid sameeyaan, inuu qofku shaqaysanayo lacag shaqaysanayo iyo inuu education tagay waxbaranayo. laakiin haddaad aragto inan iyo inan aan waxbaranaynin meelna aan u socolin laakiin doonaya guriga inay kula noolaado, you have to put a pressure that child. Waa inuu ilmahaas aad pressure saartaa. Maamooyinka khayr allah siiyo runtii arrintaa waa inay pressure badan ay saaraan. haddii aad aragto in ilmaha kan aanu kula shaqeyn, waxaad tirahdaa niyo nin weyn baa tahay, waajib baa ku saaran, maanta 15 jir baa tahay, tii ilaahay baa ku dul saaran. haddii aadan shaqaysanin waxna aadan baranaynin, please albaabkayga bax. hooyooyinka qaarkood markay arrintaa ku yidhaahdaan oo ilmahaanu arkay in dibadda loo saaray, wallaahi way baryootamayaan, ilmahaasuna wuxuu noqonaya ilma wanaagsan buu noqonaya. laakiin markii ilmi aan care la siinin oo uu just ilmahaanu waqtigu rabo imanaya, waqtigu rabo jiifaya, intuu rabo cunaya, lacag buu ka qaadanaya, iyada dhar bay u iibinaysaa, maam, arrintan waxaa loo baahan yahay runtii aad iyo aad looga fikiro. arrimahanu waa arrimo aanu aragnay, maaha wax ku tirikuteena. taas waxay keenaysaa in shanta subaxnimo haddii ilmahan laga reebi waayo meesha uu aadaya habeen kasta, taleefankan soo dhacaya dhegta ay ku hayaan ee uu leeyahay hello mate, you just I'm coming out, hooyadu ay markaasaysan aysan pressure aysan saarin ninka adiga tirahdo xaggee baad qabanaysaa. haddaad soo daahdo 11 o'clock ama 10 o'clock iskuul baa qabanaysaa ama jaamacad baa aysaa ama college baa aysaa ama shaqaad aadaysaa, albaabka waan xiranayaa. taas waxay keenaysaa in runtii qofkaasi uu pressure galo. tan kale in khasab looga dhigo ilmahanu hadday waxa ku jiraan in ay shaqo raadsadaan oo ay shaqada ku dadaalaan. intaa ayaan runtii aan oran lahaa maaragtay xagga dhalinyarada. runtiina arrintan dhalinyarada aad iyo aad bay maaragtay bulshada soomaaliyeed ay maaragtay dad fiican way jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga inta aan aragnay oo runtii record ah in maaragtay heartbreaking ay tahay inan yaro oo mustaqbal leh oo maaragtay in yaro draga midka cad ama midka geedaha lagu qabto oo guriga loogu imaanayo oo guriga dhin ayay soo gelayaan oo shanta subxanimo ama labada habeennimo lasoo weerarayo. marka hooyooyinka argagax fara badan ayay ku nin. marka arrinta waxaan rabaa laftigeeda ragga inaan pressure badan aan saaro oo haddii reerku ay kala tagaan oo ay qadartu dhacdo in aabuhu uu mas-uul gaara iska saaro. I know dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira xagga labada qof ee isqaba oo aanu baryaan runtii extraordinary ah in dumarka qaarkood ay ragga ka jiraan inuu completely inuu ilmahaas oo aabihiis arko, that is a sin. arrintaas runtii waa arrin dembi ah in hooyadu ay ka jirto, xataa haddii uu nin nacas yahay oo aanu waxba u qabanin, u ogolaa ilmihiis inuu arko, u ogolaa inuu xero la yeesho, ama haddii awli isqabtaan inaan siida. I know family fara badan oo runtii dagaalo fara badan ay ka dhexeen, laakiin ogow ilmahan yari aabba inuu u baahan yahay, ilmahan yari inuu u baahan yahay saman uu yiraahdo aabo ama saman uu yiraahdo hooyo in mar walbaba lagu daa. I know ragga laftigoodana aad iyo aad bay u qalafsan yihiin. waxaan jeclaa arrintaa xagga dhalinyarada maaragtay ee xabsiyada ku socota oo inta badan aan arkayno in hooyo ay joogto meelaha maxkamada in ay yimaadaan oo ay kala qayb qaataan. runtii arrintani waa arrin mas-uuliyad rabbaani ah, arrintani waa arrin rabbaani ah oo loo baahan yahay in ay maaragtay bulshadu inay ka wada qayb qaataan. haddii aabbaha noqon lahayd, haddii hooyada noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd ilmo adeer, iyo hadday noqon lahayd ninka qaraabadiisa. runtii arrintan aad iyo aad ayay noo dhibtay markaanu mar walba aanu aragno in hooyo keligeed
ay halkaa taagan. Sometimes way jiraan rag oo qaraabo ama dad soo raaca, laakiin I haven't seen really hal iyo labo aa laga yaabaa inaan dad aan arkay for the last 2 years ama 3 years ha noqoto. Marka arrinta aabbaha maqnaanshaha uu ka maqan yahay meelaha maxkamadaha ama meelaha iskuullada runtii waa arrun aad iyo aad u dhib badan oo caruurta waxaad arkaysaa in iskuulladii laga cayrinaa. Runtii aabbayaal way jiraan dadaalaya khayr Allah siiya, laakiin number of raggeena in ay ka maqan yihiin aan loona baahan yahay in hadda laga fikiro. Marka ilmaha dhashaan inuu qofku ilmahaas maaragtay uu taxadar gaara uu siiyo, waayo insha allah waana la weydiin doonaa. Number one ilmahana in salaada lagula dadaalo. Bal qofkii ugu horreeyay aan siiyo taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatu wabarakaatu. Walaal, meesha iga soo wacaysa magacaaga? Walaal, anigu magacayga waxa lahay Axmed Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlayaa from Leeds. Xagee kasoo hadlaysaa Axmedow? Leeds, Leeds. Walaal, number one Axmed waa ku salaamayaa. Telefishinka iska gaabay, volumeka zero ka dhig si aan halkan ka maqlaya echogiisa. Walaal, waxaan ka hadlayaa Leeds, waan kasoo hadlayaa gowde. Waa ku maqlaa walaal, iska gaabay telefishinka. Okay, ma maqlaysaa? Hadda waa ku maqlaa aad iyo aad. Walaal, niyow awal mara waxaan ku salaamayaa, niyow barnaamijku fiican yahay, laakiin arrimo badan baad yacni aad ka wadaa oo different issue yaa ma ogtahay, xagga caruurta, xagga guryaha, xagga jeelalka way fiican tahay walaalo. Taas aniga ra'yiga waxaan ka dhiibi lahaa adoo barnaamijyad u kala qaybiya oo marba wax laga hadlo oo marka way ficnaan lahayd. Talabaad, niyow soomaali ahaan markaan nahay inagu ilaahay subxaana wa tacaala waxaad muusin mashaakilka ina saameeyo mashaakilka soomaaliga yaalla inay halkan ay timi, lainu halkan adigu nin baa maanta maasha allah barnaamijkaas gudbinaysid, laakiin waxyaalahaas waxa weyn waa inay communityo iyo xagga dowladda inay waxyaalaha ay dadka iyagu ay helbigareeyaan oo lainu dowladdu unbaa qancin karto oo waxbay ka qaban karaan oo iyagaa loo yaro iyo waxyaalo isku duuban samayn kara. Laakiin haddii maalin kastaba nin baakan yimaado ama sheekh ha noqdo ama nin wariya ha noqdo ama nin wax barnaamij keeni way fiican tahay in la baraajiyo, laakiin waxyaalaha dhibaatada waxa ka haysata ummadda waa soomaaliya weyn. Wixii halkaa joogay baa halkan kusoo guuray, waa halkan baa dhibaatadii yacni saamaysa soomaali suudaani waad aragta aletriyaan xabashi waxaasoo dhan ma jirto ilaa inagu mooyaane. Marka walaal, ilaahay subxaana wa tacaala ilaahun baa naga qaadi kara. Waxaan ilaahay subxaana wa tacaala waynu ummaddii ilaahay axmedow waa mahadsantahay, laakiin walaal anagu arrimaha bulshada aan ka shaqaynaa, runtii anigoon ragga waxba ka sheegaynin oo aan dhammaantood afka marinaynin, laakiin waxaa arkaysaa meel kasta aad tagtid ama iskuul ha noqoto ama meelaha maxkamadaha ha noqoto markii dhibaatooyin ay dhacayaan in ragga soomaalidu ay ka maqan yihiin, runtii arrintaas aad iyo aad arrin dhib oo jira weeye. Okay, Axmed wuu ka baxay, insha allah dad kalaan siin doonaa. Labada arrimood waxaan ugu soo qaaday midka dhalinyarada. Runtii dhalinyaradu qaarna waa isdilayaan waddankan aan joogno oo midiyi qaarkood isla dhacayaan, qaarkoodna drugs ayaa lagu qabanayaa. Runtii arrintaasu eritreyaanka way ku yar tahay because waxa ay leeyihiin bulsho runtii every week ka shaqaynaysa. Anaga dadka soomaalida daan nahay axaadiista waan akhrinaa, masaajidada waa soo tagnaa, laakiin dhalinyaradeena aniga ma arko xataa shirarka soomaalida isu timaado oo qabaa'ilada dhalinyaro meesha ma joogto. Odayaal iyo waxa imaanaya iyo dumar waaweyn ma arkaysid dhalinyarada soomaalida. I think dhalinyarada soomaalida waxay u baahan yihiin inaan baaritaan khaas aan ku sameyno. Insha allah kolay weygaha soo socda sida walaalkeenu leeya Axmed waxa uu yidhi communityga iyo dowladdu inay ka qabato. Halka anaga dowlad aan ingiriis nooma joogto, dowladdu shaqo kuma leh, bulsho kastii iyadaa mas-uul iska ah. Bulshada soomaalidu waa soomaali, laakiin markii ilmihii loo bixiyo lands iyo tribes, markii loo bixiyo ilmaha waxaa ku dhacaya wax la yidhaahdo identity loss, taasoo keenaysa in ilmihii qof uu yahay aanu garanayn. Aan tusaale yar idin soo qabto, iskuul laba maalmood ka hor iskuul soomaaliya imaanaysay, waxaad arkaysaa calan soomaaliya, kuwa kalena calamo kale wataanin. Marka mushkiladda noogu weyn guryihi bay ka taaganta walaalayaal, oo waxaad arkaysa waxaan anu meesha ku arkaa rag ma wadin, xataa dumar baa waday
ilmahan calamada waxa uu soo dhiibay dumar bay ahaayeen. I haven't seen aniga marka aabba wadi oo marka meesha geeyay. Marka aanu dumarka runtii eedeynay, dumarku waa warshada ugu weyn ee wax soo saarta. Waa hooyada fiican haddii idin ka sheekeynay, waa hooyada ilmaha salaad subax u kaceysa. Wallahi ilmaha salaad subax oo loo kaciyo oo ka fiican yahay ilmaha salaad subax loo kaceyo. ilmaha quraanka lagula dadaalo waa uu ka fiican yahay ilmaha quraanka lagula dadaalo. inaan yar baa idin ka sheekeynay oo dhalinyaradan caa u soo qaadin. xaggii guryahan xumaleyna dadku inaanay weli ka soo jawaabin. waanigii ka sheekeeyay hadaa guryaha ka hadlay, in badan baan ka hadlay. guri xumaan aad u fara badan ayaa waddanka ka jirta oo dadka qaarkood 24,000 ayaa lagu yeeshaa, qaarkood 18,000 ayaa lagu yeeshaa, 16,000 ayaa lagu yeeshaa, 12,000 ayaa lagu yeeshaa, 10,000 ayaa lagu yeeshaa, 8,500 ayaa lagu yeeshaa, iyo wixii ka hooseeya. marka walaalayaal, haddii warqada la idiin soo diro, fadlan meel ha dhigan. haddii aad warqadaha meel iska dhigto, waxaa lagu soo diri doonaa warqad lagu leeyahay guriga waa kaala noqonaynaa, lacagtii aanay nimankii xaafadda aanay kaa bixinin, dadna waxaa dhacaysa in guri la-aan adiga attention homeless waxa la yidhaahdo adiga ayaa iska dhigayaa lagu leeyahay, dadna dibadda ayaa lagu dhigayaa. walaa qabiil kuusoo gurmanaya ma jiro. qabiiladan iyo laankan beenta noola sheegaya, and I have seen it, been idin ma sheegayo. qabiiladan meelaha laanka leeyahay waxba kama jiraan. gabadhaasu ana caawog meeshay joogto. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragta kolley dowladda aan u barbaryi doonaa in allah subxaanahu watacaala uu gabadhaasi ay guri ku jirto. wallaahi been idinma sheegaya. kuwa qaarkood 6 bilood ama 8 bilood bay dibadda wareegayaan, xaafad ka xaafad ay seexanayaan, sababtoo ah marka aad homeless attention homeless lacagta markaad bixin weyso dibadday ku dhigaan. they don't care. dadkan sharci baa jira, sharcigaas hadduu kugu dhaco ninna kuma naxariisana. marka walaalaha soomaalida ee guryaha ku jira, runtii warqadaha kuusoo dhacay oo xagga guryaha kaaga soo dhacay, fadlan iska ilaali, fadlan iska ilaali. haddaadan akhrin karin guryaha inaad ku aragto, hawsuma garanaysaa kaxay waxa u tagtaa xaafadda community-ga soomaalida meesha ay leeyihiin. la aad oo halkaa ha lagu fasiro. midda kale oo aan rabaa insha allah inaan ku talo barnaamijka aan ugu talagalay, mamooyinka ku dadaalay laftigooda inay 1 day ama 2 days ay isku tagaan, fiidkiiba allah ka dhigay inay iskuul ka tagaan. aan u soo noqbalka tii dhalinyarada oo uu yiri walaalku maxaa la yidhahdaa community-ga iyo dowladda. runtii somali community dad dadaala way jiraan, laakiin inta badan waxaanu sameyn waxa weeye hooyaha harqaan tolanaysa iyo maalin shaah meel lagu cabo iyo wax kaloo laysu sheego. laakiin inta badan lagama hado dhalinyaradan iskuullada laa kaxayna. haddii maamooyinka every week la kulmin lahaa, every saturday markii la maam 10 isu imaada shaahayn wada cabno, ma jira qof dhibaato ahaysa eriyadan. eriyadan aan joogno, for example london kore waa 3 iyo 30 baaro. baarooga uu ku yaalo somali community-gu haddii ay ku dadaalaan oo ay isu keenaan, hooyooyinku isu yimaada waan arka marka qaarkood inay ka tashadaan, war ma haysataa inay yaro oo qalanqaali oo dhibada. ta kale dhalinyarada in laga soo saaro guryaha, gabdhaha ha noqoto ama wiilasha ha noqoto, masaajidda way tagaan, laakiin meel dhalinyaro isugu timaado oo markaa arrimahan looga soo bandhigo, runtii ma ay jiraan. inta badan masaajidada waxaa loo geeyaa dhalinyarada inay qur-aan barato, markii qur-aanka bartaanna nin wal fanta shiro filardi gurigiisa ku noqona. laakiin this is a serious problem, aan caawa idinkala hadlaya, taasoo ah in ilmahan soomaaliga uu nin dibadda u taagan yahay oo iskuulka markuu ka soo baxa uu la hadlayo, deedna uu halkaa daraaga ku barayo. marka hore xabad baa la siinaya adaa iskala leeya, marka labaad midda kale waa la siinayaa. dhalinyaro aan every time hadda ku arkay specifically mar alla marka aan marayo meesha broadwayga south hall, dhalinyaraa taagan every time aan soo maro, even ramadaankaan soo maray waxaad arkaysaa inay laamiga dhexdiisa ay taagan yihiin iyadoo ay ramadaan tahay. marka walaalaha waxaan kula talinaa meel kastaba ha joogin, ilmahan habeenkii dibadda soconaya in la controlo. i hope aabiyaalka iyo hooyoonka soomaaliyeed mas-uul ay caruurtooda ka saaraan. dowladda ingiriisku mas-uul kama ah, waxay mas-uul ka tahay ninkan hadduu offender u noqdo, xaq bay u leeyihin inay guri kugu yimaadaan, inay albaabka kugu soo jebiyaan, deedna ilmaha gacmaha ku xiraan. believe or not, aabiyaalka qaarkood waa la xiraa, waa la kaxeeya. believe or not, humiliationka meeshaa ka dhacayan ma malayn karaysidno. ayibay wataan nimanka kan gurigay soo jebinayaan, guriga oo dhan ba ay lagu sidaynayaa. because of your son ayaa ka mas-uula in dowladdu waxa ay samayso. hana u malaynan 1 time or 2 time kaliya inay tahay, in badan ayaa qofkaa la dabagalaya.
انتربت عن قط صدح بلو عن قط أفر بلو عن قط اللي حبلو عن قط ضد بعد دب الجوج مرك أركان إنه نيك كان أنا وجوك سنين وحد أي سهابين كده ما إنجوري الوصول جبي مسؤول أي كاتاي أب يخوي إن نيك اللي بيتوب إنجرك هابين كم مركو بحيو أما ما أنت دوسين سكول أذن I see نمر ده أنا سكول كم تجينا له two things إن أتلا إن أشقيسيتو أشقكو جيو هذا أنا شقيسنين out لكن المهم كجوري كويس فيري خوي وحنك أرجني جوري وأجيفه هبين كي وحب حياة كوي طبعا كلبي طبعا مركا أي سديد أما تطبع الصبح نو تابو إيمانيا خوي هذا زي شيء right وخلت المها إن جوري قال جوسي ده قالا تنم يلا يقو قالا بان يلين مركا هذا أوهين وحب كوما تريسة مركا بليس كوي ما هذا أو أذيع لوك حيو أو سجل لك حيو أو سل إذن جيو أو أذيع الجوسي ده أو هميليش الجوسي أو جوري أي يبلايرن سوقش أو كريمنال روكر إن كاجل جيو وحب كوما تريسة مركا أما 4 years أما 3 years أما 18 months إن لو قرا قف يا الله إن كجرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم walaal ku soo dhow barnaamijka aad dhageysanaysaa laba qaybo ayaan ka hadlay qaybna waa dhalinyarada qaybna waa guriyaha keeba doonaysaa aad dhageysanaysaa niyo aan qasran yiraahdo inaan kulan aan banaynayo kulanka way ku soo dhow walaal magacaaga iyo shaqada naga soo wacaysaa waxaan soo walaalada naga soo wacaa tuutin bulood ee meel dhaxo magacaygu waxa la abdalla wadaada way abdalla walaal ku soo dhow oo aabe aan Soomaaliyeed niyo dhibaato jirta niyo abyaas kaliiba hooyeen kana maahan waa bicnada meesha ka jirta dhibaato waa wadanka dib oo iska heesto dhalinyarada niyo saaxiibow dibka jira waxa way lacagtiiba aad u yar ilmaha yar ka tan qiyaasa ilmaha lacag yar barka sidoo kale ka lacagtiin ay u sii hadliso waa jiro ilmi kol cid ogma la ilinka odagina waa ulbe awarkana gooni ulbe jeexeeda meel ku xalashanaysa dhibaato ay ku dhashay ilmi horta ay gacantood uga baxaysa habartii odaga buga kala ogaba kabab iyo badaawa loo gaday laba bari ku bacay ilmaha iskoolka nimada u taagan oo ka ilaalin jiray ilmaha iskoolka laba bari hadduu aad jaakad bisho aan lahayn maanta ma jaakad cusub aan lagu gaday alle naxtar waa fanaaniyo iyo kabahan jeejeega ilmihii qadkaas ku halaagay kow way cunug gaada markuu stay cusub la yimaado adigana aa lacag kasiin waa inaa ogaataa meesha ka qabtay lacagtan kow waa inaa weydiisaa lacagtan meesha qabtay intee lacagtan kaasoo dharkan kaaligaa ka kasoo gudubkeeyo hadduu kuu sheegi waayo waa inaa adiga aad dib u lacagtaa sabab habartan cashada waxaan cunug gaar iskiis isku dubada qaan waxa oo la dhahay shaqooyin baa shaqaynaa shaqayna ilmi waa shaqaynaa leeyahay waxaan aadnaa shaqo shaqadii ma weydiinaa intay ku taalaa agrimiskaas iyo shaqada ma la weydiinayo cunuga marka waa shaqeeyaa waxaan ka shaqaynaa bilo todoba bishle bilo waxa arkay waxa guri loo jirtay oo cunugeeda la titinaday oo cunuga shalay intay ku ogaaday shaqadu shaqaynaa awda waalaysa ma la weydiinaa taas midda labaad odayaasha 1989 odayaasha Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay ilmahooda dayacay khabruhuna waxay u sabab yeelay odaygu waxay leeyihiin lacag weyn arma tan lacag odaygana gurigii halka tan oo ku fadhiisa ma helayo lacagta uu qorna ashnar de cunugina maashu ku dhex feelay sidii odaygu wixii calan lahay cunug waa odaygi oo ogaal lahay maahan in community wax leh way Abdullah I hope you know ina ku soo noqotay Abdullah aad iyo aad u maasan yahay oo two team naga soo wacay runtii arimo khaas ah runtii aad iyo aad u muhiim ay ku dhawaajiyay walaalyaal hadii aan in yar aan ka hado inaan ku wax meelo badan buu taabtay xaqi dhalinyarada aan wareegayna waaniga sheegay ilmahan hadii uu shaqo aadayo ku dhahay shaqan aadaya fine meeshu ka shaqeeyo he has to identify waa inuu ku sheego meesha uu ka shaqeeyo laakiin inaan yar oo wata laba farood telefoon wato oo gees la taagan oo madaxu ay leegiin higlo ama sidii maaragtay geedkan geedahan baxa Soomaaliya ka baxa uu noqdo ha ka yeelin inuu guriga kula seexdo ha ka yeelin waa inaad tiraa look I need money aad guriga ku baxaysa mid kale oo xagga guriga ay noqoto dhalinyarada qaarkood way shaqeeyaan dowladana looma sheego remember ilmahan mar alla markuu cunuga shaqo bilaabo dawladda automatically waxa uu sheegaysa kuwa maxaa la yiraahdaa wasaaradda lacagta ayaa u soo sheegaysa qolada housing oo dhaysa inankaas uu shaqeeyaa hooyadii markaan meel baa loo dhigay waxa laga yaabaa in loo soo sheego la wiilka uu shaqeeyaa £90 a week aan kaarna hooyadii inaysa talaabo ka qaadin oo aanay bahalkii akhrin deedna markii ay bishii dhamaad £360 baa laga rabaa ayadii mooga
toban bilood bay ku gaareysaa of 4000 something pound way markaas markaasi arga gaxaysa marka ilmaagu haday shaqeeyaan dawladda u sheeg ayb baa wax ku darba gurigu leeyahay hadaa ku dari weeyso consequence waxa dhacaysa in lacagtiin laga qaado xataa hooyadii lacagta la siiyay in la yiraahdo overpayment ayaa lagu siiyay arintan walaalayaal reeraha qaarkood 8000 to 12000 ayay ku gaarto oo indhaha oo waxaanu soo aragnay waa wax practical ayaan idinka sheekeynaa marka hadii ilmahaagu ay shaqeeyaan reer baa laga yaabaa saddex carruur inay ka shaqeeyaan oo hooyada 16 saac ay sheeganeyso u sheeg dawladdu ha ka qarinin qof ayaa leen ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وعليكم السلام ماشي انا سوا اسمع ولا حد كان كرقات ولا ما حد روالكم ما مقلين عدا هو حرجينا قبل ان عد كذا ما مقلي اي هوب ان ان ولا العد كاك ما مقليو وكحما قبلها ان ان عد كذا مقلين waxaan jecla cadaawe maaragtay farsamiyaqaanka inuu maaragtay oo ay dib noo soo wacdo aanu markaasan maqlo marka walaalayaal haddii ay arrintaasu dhacdo oo aad ka jawaabi weyso oo ay dawladdu way ku soo wacaysaa ilmahaagu ma shaqeeyaan bay ku leeyihiin haddaa warqaddaa ka jawaabi weyso ama ay kaa dhunto ama meel dhigtid ogow lacagtaa hadhow dawladdu way kugu jaaj garanaysaa ilmaha hadduu shaqeeyo waxay dhihi doonaan oo payment weeye lacagtaasu taas waxay keenaysaa in guriga lagaaga saaro midda kale idiin sheegay walaalayaalow warqaha xagga guryaha ka soo dhacaya every time oo ka timaada housinka warqadda ha la furo haddii aadan gelinin ula orod hooyo ayaa maanta jirta dibadda fadhida lix bilood ama sanad dibadda wareegaysay oo reer ay ku digta xataa aan haysanin oo markii dambe ilaahay ma aragtay dawladda loo baray qof kale ayaa leen ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam codkaa walaal si fiican baan hadduu maqlay hadda adigii tahada qof kale tahay ku soo dhawo barnaamijka walaal ha may waxaa su-aal baan rabay inaan weydiiyo uu ka hadlayay wiilku markii mar dhaweyta oo ahayd macnaha ilmaha haddii ilmahaagu shaqeeyo waa runtaa okay magacaagii horta meesha naga soo wacays walaal ha magacayga casha la yidhahda london baan kasoo hadlayaa way casha london baa naga soo wacaysaa maxaad su-aashaada maxay tahay walaal televishinkan iska gaabi codkaa dhegaysan ha okay marka su-aashaydu waxay tahay maxaa tii ma taqaanaa haddii ilmahaagu shaqeeyo inaad u sheegto dawladda yes dawladda haddaan waxba kaa soo gelino adigu anugu macnaha kiradeeday waxay walbanaa baxsaday ilmahaagu hadday shaqo bilaabeen markaa that's fine thank you haddii adiga aad shaqaysatid you don't need mar haddaa shaqaysata adiga waxba lagaa maro because full kiraan baxsadaa waxba consultancy everything that's fine mar haddii full kira mar haddaa full kiraa guriga aad bixisid caruurtaadi inay yihiin there's no problem laakiin waxaa jira walaal yes uma baahnin laakiin because already full iyadoo lacagtii la bixiyay laakiin waxaa dhacaysa mararka qaarkood in waalidka qaarkood 16 saac ay shaqeeyaan ilmaha ay dhasheen inuu 15 saac ama 20 saac oo kale uu shaqeeyo weygee marka lacagtii reerka soo gelaysa calculation ay sameynayaan nimankan wixii bay isugu kaadaraan wax ogaanayaan inaad kirada guriga aad bixin karaysid sidaa daraaddeed way ku jaajaa kaliya waxaan u sheegayo kaliya waxa waya markay ilmuhu jaamacadda dhiganayeen discount bay noo sameeyaan markii ay jaamacadda dhameeyaan waa inaan u sheego isoo jaamacadda gudi markaa kiradii consultancy-na waxay kusoo celinayaan intii si fulka ahayd markaas absolutetaas waan la socodsiiya waan u sheegaa taas absolutely casha aad iyo aad baad umaadsantahay thank you very much mahadsaned walaal gudahaan walaalayaal arrimahan aan guryaha usoo qaatay dhallinyarada waa labada waxyaalood oo runtii bulshada soomaaliyeed dhibaatooyin aad u weyn oo ku hayo guryaha qaarkood marka aad gasho ma neefsan karta xataa guryaha qaarkood oo bulshada soomaalida ay ku nooshahay waxay ka qaadeen cudurro fara badan oo qofka aad arkayso inuu sanad laba sano uu ku jiro oo dawladdu ay sometimes ay dawladdu aanay dhegaysanayn marka waxaan ka codsanaynaa inay ka dacwoodaan oo local authority-ga ay mar walba ku naagingareeyaan xataa ilmaha inaad tiraahdaan noo qora oo warqad yar idiin qoraan oo aad kaga codsanaysa xataa soomaali ku qora daarabtid iyadoo soomaali qora waxaad tirahdaa translation la raadsada laakiin haddii aad ka dayso oo dhibaatada aad iskaga aamusto in aad guryaha qaarkood conditionada aan ku aragno runtii waa very poor waxaad ri isolation ma laha darishaduhu ma laha qaarkood way jaban yihiin marka arrimahaasoo dhan local authority-ga inaad maaragtay inaad uga dacwootaan qofkaana siinana soo ma waayo walaal ku soo dhawo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum assalaam
السلام ورحمة الله وبركاته. وقفك يقول دمبيه تونا سيبك ويشماش أنا قصو عيسي مقعاقة ومات سنتها يعني شكريا لي لهذا وحان ربنا نقول دي عنو قمركو جامعة ديقان ايو يب وسبدي أحد الشقيه يب كو كونسول كينا أشياء قميا ام هدي تانا يكسر ماني تاي سيد هذا الشيء جيسيت local authority ga in a consultation la sameeyo adoon marka direct ugu sheegaynin si aad arintan uga badbaado afaniga local authority ga marka deginta maqan adoon direct ugu sheegaynin laakiin wad weydiin kartaa waxa leedahay hadii aad dhacdo ininkeega inuu shaqo bilaabo maxaa lacagood ugu yeelanaysan hadii adiga aad marka kirada aad ka bixiso fuul aad ka bixiso waxba marka ama ha shaqeysto ama jaamacada dhigto waxba laga marmo laakiin aniga waxba ma bixiyo dawladda ayaga wada bixisa okay markaas bixiyo consultancy kaliye okay hadii ay dawladdu kugu ogaato aniga aan inuu shaqeyna uu ka mid yahay waxa khasab kugu noqonaysa in lacag qaar laga jiro isaga laga qaato markaas waa student because qofka student siga lacag baa la siiya lacagta dawladda siisa tan looga bixinayo ma lacag kala la siiyo loogu talagalay in transportigiisa iyo meesha uu degay intaba marka arinta waa ina iska ilaalisid adoon u sheegin marka hore waana jiraa hadii arintaas u dhacdo dadna good advice bay ku siin waxay ku leeyihiin yes qofkaas waxa waajib ku noqonaysa ama 10 ama 20 ama 30 inuu iska bixiyo waxay fiirinayaan dakhliga marka isaga soo gala haduu 100 guinea yahay haduu way fiirin dadka qaarkood inay u dhaafaan baa laga yaabaa dadku kala duwan insaan aad iyo aad u fiican baa jooga xagga guriyaha gabar baa noo sheegtay maalin dhaweyd oo gabar aan ku xasuusinayo in gabar Soomaaliyeed guri looga saaray 17,000 waa ilinwe 17,000 in guri looga saaray oo bayn laftigu u yimid ay gabar dhaawacatay ay gabar dhaasatimid waxay ahayd gabar conservative-ka oo runtii xagga guriyaha iyadu markaa bulshada Soomaalida ka caawinaysay waxay tiri nin aad u qiimo badan oo ka shaqeynaya council-ka ayaanu la hadlay ninki ayaa reen statement uu sameeyay dadna waxa dhacday maalinta inaan gabadhii laga saarin ee 17,000 kun gabadha lagu lahaa in si khalad ah loogu lahaa dadna laga bixiyo marka walaalayaal of all waxaan idin sheegayaa inaan mar walba dad caadilin noqono hadii guriyaha xana lagu leeyahay inaanu dawladda u sheegno haddii ilmaha aanu shaqeynayn laba ama saddex ay ku shaqeynayaan adiga laftiga hadduu ilma dhiganayo uuway si akhyaarin maa dadka u lahaysheen they will tell you insha allah they will advise you waxay idinku idin sheegayaan advice ka ugu fiican insha allah barnaamijkii oo ku saabsana dhalinyarada iyo guryaha runtii inta ayaan kusoo gabagabeynay inkastoo aanu jecelnahay bal barnaamijkan guryaha iyo dhalinyarada labadaba in aanu mustaqbalka aan u sameyno sidii xal loogu helaa hadday guur xumo noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dhalinyaradan xabsiga ku jirta ee ku sii socota runtii maalin walba 5-6-10 ayaa ku sii socota xabsiga waddankan UK waxaadna arkaysaa in hooyo kaliya ay inta badan joogto ragga waxaan kula dardaarmayaa in ay ilmaha daba qabtaan insha allah waanigu ducaala barnaamijka 9kii fiidnimo ayaan soo bilaabay haddana 10kii oo 10 niman ayay sheegaysaa saacaddu insha allah intaan barnaamijkan dib u kulmi doono waxa barnaamijka farsamo yaqaankiisu cadaaw u gadaal fadhiya bulshadii soo wacday meel kastaba iga soo wacday runtii aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa waan ka hadli doonaa insha allah weega soo socda waxaan ka hadli doonaa oo aan idiin soo sheegi doonaa waay hooyooyinka Soomaalidu ay u yihiin intooda badan single mothers barnaamijkaasu barnaamij tafa oo aan bannaanka noqdo waayo hooyooyinka Soomaaliyeed intooda badan 90% ay u yihiin aan dhahay maxay hooyooyinka Soomaaliyeed ay u yihiin single mother jawaabteeda ayaan doonaynaa in aanu bal hooyo hadii halka noo iman karaan iyo hadii ay naga qayb qaadan karaan ba intaba ay fariin noogu dhaafaan barnaamijka shaashada dalka ku taala ama ay ila soo xiriiraan insha allah Carlson TV waxaan rajaynayaa insha allah barnaamijkaas uu noqdo barnaamij miro dhala inta aan dib u kulmi doono barnaamij mid ka mid la mid ah waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ciid wanaagsan